waxa maalintii shalay ahayd magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya heshiis ku kala saxeexday dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada soomaaliya kaasi oo lagu dhammaystiray arrimaha qabyada ka hanaanka doorashooyinka soomaaliya xubinta falaqaynta warka ayaa nucaawa kaasi ku eegi doonaa waxaana khadka zoomka aanu kula xidhiidhnay cabdilaahi daahir daheeye oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya isla markaasina ku sugan magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya cabdilaahi may maqlaysaa soo dhawow waa dhowahay walaalhiiba waad mahadsantahay waa ku salaamaya adigiyo daawadayaasha waa kaa qaadnay cabdilaahi bal waxaad faahfaahin naga siisaa heshiiskii shalay ay kala saxeexdeen dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyadu se maxay nuxur ahaan kaga duwantay heshiisyadii hore iyaba walaal heshiiskii shalay lagu soo gebagabeeyey tendada afisiyoon ee magaalada muqdisho runtii wuxuu ahaa mid ka duwan heshiisyadii hore wuxuuna si gaara u khuseeyey doorashada golaha shacabka ee soomaaliya ama aqalka hoose iyo senatarada kasoo jeeda somalilan sidii loo soo xuli lahaa wuxuu ahaa waxaa kasoo baxay habraac doorashada loogu talagalay oo isla ogol yihiin xubnihaka ku shiray madasha qaranka ama golaha qaranka soomaaliyeed ama golaha wadatashiga loo yaqaano runtii qodobada ka kasoo baxay waxay fajac ku noqdeen dad fara badan oo siyaasadda soomaaliya daneeya ama siyaasiyiin ah ayay runtii fajac ku noqotay waayo waxaa kasoo baxay waxa weeyaan shaqadii guddiga doorashada ee heer federaal wixii lagu talagalay ayay horta halkaa ku go-aamiyeen marka fajacaas waxaa ugu weyn in la hordhigay xubnaha la filaya inay kasoo bixi doonaan ama u tartamayaan aqalka hoose shuruudo aad u adag oo aadna u badan ayaa kasoo baxay shuruudahaas oo runtii marka hore aan la filayn qorshahan aan ku jirin heshiisyadii ka horreeyay heshiiskana aan ku jirin marka dad badan ayay ka yaabisay arrintaas walaaliba cabdilaahow maxaa keena in midooda musharaxiintu ay markasta ganafka ku dhuftaan go-aamada kasoo baxa xukuumadda ama shirarkii shalay oo kale walaal waa su-aal wanaagsan mar walba midooda musharaxiinta waxaa la arkaa iyagoo heshiiskaas ka biyadiidsan horta sian ognahay intii la socotay doorashadan iyo halgankii iyo dabeecadda mucaaradku ay ahayd maamul goboleedyada qaybtooda ka tirsan madashan shalay go-aanka gaadhay iyo midooda murashaxiinta ayaa isku waxay ahaan jireen halkaanba isku ahaayeen ama hal dhinacba isku ahaayeen oo mucaarad oo dowladda dhexe oo maarata madaxweyne cabdilahi farmaajo madaxweynaha ka yahay ayay mucaaradsanaayeen marka way isla socdeen laakiin mar haddii madaxweynihii lagaga adkaaday loolankii doorasho soomaaliya ka socday muddooyin ku dambeeyey waxaa bilaabatay in la faysgareeyo reality on the ground oo ah electionkii in la galo wax walbana laga heshiiyo taas waxay keentay in raggii garwadaanka ka ahaa arrimahan loolanka doorashooyinka qayb ka mida ay han siyaasadeed galaan oo markaa ay doonayaan laftooda inay issharaxaan marka tan waxay u muuqataa in ay isku aadinayaan ama midooda murashaxiinta waxay uga muuqatay in ay rag ka mid a golaha wadatashiga oo shalay go-aanka gaadhay isla markaana goorwadeenka ka ah doorashooyinka maanta dhacaya la filaya inay dhacaan inay laftooda doonayaan inay isleykeysiyaan nidaamka doorasho oo iyaga u danaynaya taasaa marka waxay keentay midooda murashaxiinta inay ka cadhoodaan arrintaa runtii gaar ahaan maamulka puntland iyo madaxweynahooda oo runtii marka hore lolanka qaybka ah haddana aad muddo dhinac uga baxay waxyaalahaasaa marka keenay hadda inay qayliyaan marka haddii lasoo gabo waxaan odhan karnaa loolan siyaasadeed oo runtii markii hore qarsoonaa laakiin dad xogaal keliya ay ogaayeen ayaa hadda banaanka usoo baxay ayaan isleenahay go-aamadii shirkii wadatashiga kasoo baxay waxaa muuqatay inuu awoodo dheeraada siinayo madaxda maamul goboleedyada maxay uga tari kartaa arrimaha doorashooyinka samaxa xilligan keenay inay awoodaha dheeraadkaas helaan waa su-aal wanaagsan horta awoodaha dheeraadka waxa siiyey waxa weeyaan loolankii dheeraa ee doorashada kasoo sheekeynay ee dalka soomaaliya sideedi bilood ee ugu dambeeyey ka socday oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda goboleed ka yahay madaxweyne farmaajo loolankaas wuxuu ku dhammaaday in ay ku guuleysteen mucaaradku madaxweyne farmaajona lagu dhifiidgareeyey doorashadii halkaas ee loolankeedii kadib madaxweyne farmaajo inuu ka baxay loolanka siyaasadu ka baxay banaanka ka fadhiistay hawshiina loo dhiibay madasha wadatashiga iyo prime minister roble oo isagu jeergareynaya ama guddoominaya taasa horta waxay keentay in madashan ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in ay awood dheeraada u helaan sida ayagu u arkaan ugu tasarufaan maxaa ku dhahdaa arrimaha doorashada marka waxay leeyihiin
power kama dambeysa absolute ay leeyihiin runtii nin walba oo ka tirsan raggaasna runtii waxa uu ka shaqeynayaa dantiisa gaarka ah iyo waxa uu arko inay mid qaran tahay labadaba marka waxaas dhihi karnaa interestiga groupkaas madasha madaxweyneyaasha iyo prime ministerka ayaa iswaafaqay taasoo marka waxay keentay inay ku heshiiyaan sida ay u arkayaan doorashadaas inay u dhacdo marka power kama dambeysa ay leeyihiin wax kula xisaabtami kara runtii aysan jirin xilligan maadaama waqtigu la ordayo doorashadeena xilligeedii la joogo marka baawar aan caadi ahayn dowlad halkaa ku heleen taasaa waxay keentay markaa siday rabaan inay ugu tagrifalaan weliba ragga qaarkood waxaa la filayaa inay soo sharaxaan duulka dhow taasoo u sahli doonta in ma garanaysaa waxa weye doorashada si fudud ay u helaan faa'iido aysan haysan murashiciinta mucaarad cabdilaahi waxaa soo baxaysa in mucaaradkii isku dhinaca ahaa haatan aanay wada socdin maxaa arrintaasi xilligan keenay waa su-aal wanaagsan mucaaradku markii hore waxay ka midaysnaayeen jilcinta iyo daciifinta awoodda loolanka ee madaxweyne farmaajo iyo xisbigiisa ama tiimkiisa marka way wada socday wayna ku guulaysteen hadday ahaan lahayd dagaal siyaasadeed iyo weliba dagaal kale oo runtii mutisho ka dhacday xabadeed hadday labaduba ahaan lahayd markay ku guulaysteen ujeeddada ay wada socdeen walaal waxay ahayd in madaxweyne ay daciifiyaan markii madaxweyne la daciifiyey systemkiina laga saaray waxay noqotay nin walba hankiisii inuu caysado weeyaan ayaa meesha kasoo baxday marka qof kastoo yaa ka mid a han buu leeyahay siyaasadeed dee hankaas ayuu doonaya inuu hirgeliyo taasaa waxay keentay marka in conflict of interest ay groupka dhexdiisa ka dhex dhacday oo nin walba uu naftiisii u ordayo taasaa marka waxay keentay in la kala tago waana wax la filayay oo dabiici ahaa moogtay wayna dhacdaa adduunka oo dhan mucaaradiyo marka hore wada socday ama kooxo wada socday markii dambena kala tuway oo isdilayba marka waxaan filaynaa loola kun intaa kasii adkaan doono in mucaaradada ay adkaan doonto weliba waxaa la filayaa rag shalay isdiidanaa inay beri iswaafaqi doonaan oo isku jahan noqon doonaan isku boos geli doonaan halka kuwa shalay wada socdana ay kala tegi doonaan hebo in khilaafkani saameyn ma ku yeelan karaa arrimaha doorashooyinka mise jiraa xal ay labada dhinac ku wada qanci karaan haa wuu ku yeelanaya saameyn weyn dibba waxaa soo baxday maanta midooda musharaxiintu waxay soo saareen warmugtiyeed ka koobnaa qodobo badan oo saddex qodob ilaa afar qodob ay ku tilmaameen inuu dhibaato ku yahay hanaanka doorasho ee dalka iyo cadaaladiisa iyo hufnaanta doorashooyinka iyo toddoba qodob ay ku taliyeen in la yeelo si ay doorashadu noqoto mid ugu wada qanacsan yahay already waxaankaa ka bilowday khilaafka bilowday arrinta labaad waxa weeyaan habraacii shalay soo baxay waxa uu tirtiro masaxay oo meesha ka saaray habraacii ka horreeyey oo toddobaadkii hore ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal ee fiit ay soo saareen ayuu totali khilaafay wuxuu nala yimid habraac cusub oo ka duwan wuxuu awood dheeraada siiyey saan horey usoo sheegnay madasha murashiciinta ayuu wuxuu siiyey runtii awood waxaan jeeda cafwan madasha maamul goboleedyada ayuu wuxuu siiyey awood dheeraada oo aan horey ulahaan jirin xataa doorashooyinka hore dalka kasoo dhacay aan jiri jirin arrinta kale waxa weeyaan jadwalka shalay soo baxay ama habraaca shalay soo baxay ma cayimayo xilliga doorashadu dhacayso marka iskaqabsiga doorasho ee dhinac marna u dhexeeya mucaaradka dhexdiisa marna dowladda federaalka ee mucaaradka u dhexeeya marna u dhexeeya madasha maamul goboleedyada iyo guddiga loo xilsaaray inuu doorashada hirgeliya heer federaal ee fiid khilaafaadkaasu saas isuwila complex a iskasoo wila horjeeda laashaka weeyaan inay saameyn weyn ku yeelanayaan qabsoomidda doorashada waxaana suurtagala inay sii jiitanto inkastoo raggii doorashadu u afduubnayd ay shalay heshiiyeen oo mar hadday iyagu heshiiyeen ay fududahay inay qabtaan haddana weli waxaan oran karnaa caqabad aan la dhageysan karin ayaa hortaagan iyo heshiisyadan iyo arrimahan soo baxay door intee leeg ayay madaxweyne farmaajo siinayaan inuu ku yeesho arrimaha doorashooyinka horta madaxweyne farmaajo wixii ka dambeeyey maxaa ku dhahdaa todobiyolabaatankii may wuxuu ahaa nin garbadoob u xidhan politically siyaasi ahaan garbadoob buu xidhnaa ilkihiina waa laga siibay marka wax rool cad oo uu siyaasada arrimaha siyaasada doorashada uu ku yeelan karaa ayhibuy maanta ma muuqdaan mana jiraan marka madaxweyne farmaajo runtii wax keliya uu sugayay waxa weeyaan in ay doorasho dhacdo kadibna uu ka ololaysto marka lasoo xulo xubnaha golaha dhexe iyo weliba aqalka sareeb lasoo xulo baarlamaanka soomaaliya inuu ka dhex kalumaysto abaabul sameeyo resourceska uu haysto mobilise gareeya kadibna uu jagada u tartamo si usoo laaban lahaa ayay ahayd laakiin hadda sida u muuqato hiboy waxaan arkaynaa
nidaamka loo injineer gareeyey ama loo farsameeyey shalay ka soo baxay afisyoni runtii dhaawac weyn ayuu geysanayaa madaxweynihii markii horeba gabaduubka u xirnaa inuu maratay lagu hina kor ugu soo xiri doona ayay u eeg tahay oo halkaas awooddiisi ay runtii ku baabaadeen haddii de aanu xeelado cusub loo soo bixin oo aynaan hadda garan karin. In cabdilaahi ma la odhan karaa awoodaha ay heleen madaxda maamul goboleedyadu ayaa kala jabisay mucaaradkii hore wada jiray? Waa su-aal wanaagsan. Saynu sheegnay mucaaradku waxay u wada socdeen inay farmaajo daciifiyaan, way ku guulaysteen. Hadda waxaa meesha ka soo baxay nin walba oo ragga mucaaradka ka mid ah han buu lahaa, raggii hanka lahaa ayaa iskhilaafay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood gaar ahaan madaxweyne Sidiidan oo kale waxaa la saadaalinayaa inuu sharaxi doono, walow aanu weli ku dhawaaqin. Hadduu issharaxo waxay dhaawac ku tahay iyo dhabarjab midooda musharaxiinta saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo runtii isku haleynaya xildhibaanada kasoo bixi doona maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland in ay si gaar uga faa'iideysan doonaan si ay ugu tartamaan oo kursiga ugu guuleystaan. Taas meesha ayay ka baxaysa hadduu madaxweyne Denis uu issharaxo. Waxyaalaha keenaya inay iskhilaafaan arrintaas ayaa sababa wax kale ma aha walaal, waa waxweyn, waa loolan siyaasadeed weeyaan. De waxaa meesha kasoo baxaysa nin walbo nafta nebiga ummadda wuxuu odhan jiray nin walba naftiisu wadaya, ninna ma doonay nin kale inuu xambaaro ama dhiso. Taasaa marka keenaysa inay iskhilaafaan, waana wax dabiiciya, ma aha wax runtii kusoo booda ama wax caadiya walaal. Mahadsaned Cabdilaahi. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Daahir Daheeye, aqoonyahan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isla markaasina ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida oo nagala qayb qaatay xubinta falanqaynta warka Caawa.